بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان داودي أشاقي ما هي قايا نقل الصعداء تلفزيون كوين كالسن تي في وحان مانتي كسو دوينينا برنامج غارة ولوغا هدليو إسلام كاي قويسكا برنامج كاني ومرتي نوغي هاي شيخ محمود شيخ حسن وكما عبر دمانتنا أولا تقانان شيخ أبو دلحة. شيخ أبو دلحة وعلماء الدين كا سيدا وين لو قدريو مالا فربدا أو دلك قديسة يد بديسة وحانا إنو شرفا إنو نغلا شاقيب قول برنامج كان غار كا وآنكو قادا بيقدون إسلام كا يقويس كا دادكا مسلمين تا سيدا الله سعطان وحا أي آيان كوكونول دلوين كا دلوينها يروب إلا قرنقي تدباد قرنقي تدباد تاريخ دا ميلادية دا وحاينك أي معناها مسلمين تنسيحوا دن قصوا قلن بلكن دلالكي لباد يروب كدب أيغو كقيب قاتي باسمها بربركي يروب كسو قاري دلالكي أي قلن سلا قلن دحدو دا مسلمين تا إن كستو أين جرين تراكوب غار آها وإنت بدن دولدها يروب وكسا ليسن دين تا هادنا تراكوب تا دادكا مسلمين تا بحوثات علمية أما بارس علمية أو لسمية أي مجريسة إن ترغى دادكا مسلمين تا يروب كنال أي تهي سغال يطبن مليون أقف تاسو أولدك ما بقول كي بالليح هادبا وحا مانتا دونينا هادي أنها داد سوماليا دو مسلمين إنا محكور يانو إسلام كا يقويس كا قويسس كا يروب كنال أنكا منها داد سوماليا دبانها وحان شيخ أبو دلحة كسو دوينيا كالسن تي في مركة وغريسة شيخ أبو دلحة كسو دوين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أذي أدبا مركة كوباد أولا وهي وحانا أمهد علينا وهرنتي مسؤول كوباد كالسن خليف إيو طاقم كا إيو ولا لها بمان لشقية كهول قلة تي في قام بركيسن sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa sahal laftiisa iyo walaalkay ducale oo sabab u ahaa inaan meesha imaado markaa aad iyo aad baan dhamaantiin ku mahadcelinayaa. Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo nin aad intiina badan wada garanaysaan eliyaha ducale yuusuf ducale oo ah nin ka mid ah dadka u dooda xuquuqda bini aadanka isla markaasna ah wariye ka tirsan bahweynta kalsan tv ducal walaal ku soo dhow barnaamijkan gaarka adba maadsantahay saalo maadaama uu sheekh aad iyo aad u qiimo badan nala joogo runtii bulshada afhayeenkeeda markii la eego dhibaatooyin fara badan oo haysta maalatay bulshada soomaaliyeed iyo khaasatan yurub ku nool runtii sheekha afarxad weyn bay noo tahay galabti inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan dee su-aalaha ay dadku u baahan yihiin inay weydiiyaan insha allah afterward aan waa mahadsantahay ducale abu dalxa waxaan doonaynaa waqtiga inaan ka faa'idaysano waxaa mahad gaara u celinaynaa farsamayaqaanada iyo dadka iyagu hagaya barnaamijka waxaanan dadweynaha u sheegaynaa inay nagala qayb qaadan karaan dhanka telefoonka marka fursada uu saamaxo farsamayaqaanku shee abu dalxa qoyska muxuu yahay marka jaanibka diiniga ka ays waa maxay qoys muxuu ka kooban yahay maxay taha waajibaadka أشخاص تقويس كاسي وككو بنيهاي أي سكول ليهين الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قويس مسلم أمرك لها الله وقويس صفة شرعية كيميت سكول قول سدي لن يلا وقف أو أي بنانتها الشرع لن يسكول سدان مثلا إليهين لبي يددك إليهين مثلا dadka isguursanaya inay ahaayeen dadka ayagoo lab iyo dhadiga haddana sharcigu uu diiday inay mathalan isguursadaan waa inuusan ahayn sida hooyada sodohda walaasha iyo waxa lamidka ah sharci iyo wadana loo maro caqdi sharci ah la sameeyo weligii iyo laba makhraati markaa loo sameeyo qabuul iyo ogolaanshana markaa la helo marka lasoo duuduubo horta qoys waa aabi iyo hooyo ee qaabka isku guursaday sheekhadaha waa mahadsan tahay qoysaska soomaalida oo ka mid a qoysaska muslimiinta dalkan ku dhaqan ayaa waxaa la soo gudboonaada dhibaatooyin inta badan sababta inuu qoyskii heykalkiisii ama waxdadiisi ay burburto
guurkan sida ka dhawaajisay waa heshiis u dhexeeya laba qof oo xuquuq la isku yeelanayo, waajibaadna ay korayaan. Haddaba heykalka macnaha ama dhismaha qaab qoysyeedka Soomaalida oo burburaya si xaddaaf ah, sababtuna ay tahay iyada oo tafaahumkii iyo wada shaqayntii meesha ka maqan tahay, adigana aa kamid tahay culimmada halkan ku noolaatay ayagoo qoysna leh, ummadina ka warqabto, maxaa u sababa aad yaas leedahay? Alxamdu lilah, horta sababka burburka intaanan ka hadlin heshiiskii iyo caqdigii ilaahay uu ku magacaabay miithaaqan ghaliidha, laba qof haddii ay shirkadi ay doonayaan inay shirkoodaan, labadaas qof waxaa ka dhexeeya heshiis iyo bunuud iyo qodobo ay shirkadaas iyada ah inay ku socoto ay waajib tahay. Qofka ka soo bixi waaya waajibkaasna waxaa qabanaya cuquubo iyo xuquuq kale ayaa ka dhalanaysa. ayuu taala galaa waad aragteen, oo haweenkeennu aad bay ayuutada iyo shalongada aad ugu galaan hagbada. Marka waxa weeyaan shalongada iyo waxa la galaya arkaysa waa heshiis. Labadan qof waxay galeen heshiis, kitaabka qur-aanka abaa lagu meheriyey, sunnada nabigaa lagu meheriyey sallallahu alayhi wasallam. Labada qof waa laba qof oo mid walba baahida keligii dabooli kari waayey. Tusaale, aniga keligay waan dhali kari waayey, aniga keligay sacaado iyo guul iyo liibaan iyo farxad waan heli waayey, anigoo xoolo iyo lacag iyo waalid iyo aabbi iyo hooye iyo degaan haysta, adigana waa sidoo kale. Saa daraaddeedba waxaan isku u baahannay horta inaan shahwada isku darsanno. Marka shahwada la isku darsanhayo ee sariirta ka dhacaysa ilmaha ka dhalanaya waa qayb aniga iga mida iyo qayb adiga kaa mida. Labada qofi haddaba isqaba waxay isku darsadaan neefta, waxay isku hawadan ka wadaa, waxay isku darsadaan maxaliga shahwada, waxay isku darsadaan sariirta, waxay isku darsadaan dhaqaalaha, waxay isku darsadaan maskaxda, waxay isku darsadaan caruurta, waxay isku darsadaan qaraabada. Idan reerku markay intaas oo shay marka uu ka dhexeeyo shaygaas ka dhexeeya in la wada ilaashado horta shay waajiba weeye. Dhibku marka xagee ka yimid? Su-aasha qaybteeda kale dhibka ama asalka su-aashaada, dhibku wuxuu ka yimid shaygii la wada lahaa oo ama la ilaashan waayey labadii qofa, oo taqsiirkii iyo gaabintu labadooda ka yimaadeen, ama mid ka mida ballankii iyo heshiiskii shirkadda uu marka uu ka baxay. Marka kulli marka la isku soo duuduubo waxa weeyaan waajibkii u yaalay labadan qof oo cibaado iyo daaco ku salaysnaa oo xuquuq in la isasiiya ku salaysnaa. Isaal xuquuqdu saddex baa loo qeybiya, mid ninka iskale, midna gabadha iskale, midna uu ka dhexeeya. Marka aniga daraaso run a sameeyo waxaa badan midka labadooda ka dhexeeya. Waxaa laga yaba ninka marka laga hadlay in la yidhaahdo nafaqadana waa laga doonayaa, sakan iyo meeli degtana gabadha waa laga doonayaa, kan kale in dhowr xabala sheegaa laga yaaba. Gabadhana waxaa laga yaba in zawjkeeda waa inay atoocdo, waa inay xaqaas yaa laga yaaba. Laakiin shayga ka dhexeeya labadooda oo ah say isu jeclaan lahaayeen, siday iskugu tanaasuli lahaayeen, siday iskugu sabri lahaayeen, siday jacaylkooda kor ugu qaadi lahaayeen, siday waxay haystaan u ilaashan lahaayeen, si ay dhaqaalahooda u ilaashan lahaayeen, siday labadooda isu qancin lahaayeen, waxaasoo dhan midaawey wax marka meesha ka maqan. Taa maqnaashaha arrinkaa aad sheegtay uu maqan yahay wuxuu keenay in heykalku burburo hakada, oo dhibka ugu weynaa uu ku dhaco caruurta. Waxaad arkaysaa caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu markaasi ka baxaya gacantii waalidkood oo si fudud u gelaya dembiyo, markaasna mutaysanaya ciqaab oo jeelasha wadamada Yurub ka buuxsamay, suurad aan inteena badan dadka intiisa badan danqinaysayna jecleen. Asalkina uu ka yimid khilaafaadka iyo isla shaqayn la-aanta. Caruurtan la qaadanaya kasakow, maxaa isleedahay tala ahaan qofka waajibaadkiisa saaran, gaar ahaan tan labadoodaba laga doonayo, qofka haddana kasoo bixin ilaah agtii maxaa uga imaan kara? Haddii qofka waajibkii laga doonayey uu si candan ah kas ah u gudan waayo, taasina ay sababto reerkan inuu dumo, caruurtu dhunto, gaalowdo, jeelal gasho. Saddex qaybood wey jumlo muhiim ah ama sentence muhiim ah ku bilaabanaya. Isfahamka lamaanadu waa badbaadada ilmaha.
جملداس آد كا أكوبان بي وحا كسو لحبحايا سؤاشا دا لبادي قيبوضو أهيد محا يعد نبكو سوق ياري وأيو إي آخرة وحوقف كان وهي رياء وعقابة نعم وحبرك والدين تدولي يا إلان أشيو مسلمين تين أنا وعن كاملة هاي إسفهم كلمانه إسفهم كلمانه إسجعيل كلمانه إن اللبادة اللمان فهمان وجيدلا اي نورشا اي اوقيب سنهايان سببت اسكو يمادين ان اي فهمان وبدبالده وخي الله كبيري نعم وبدبالده عرورتوده وي مر والبو اي والدينتو ايو اسو فيرسدان ادوكاسي ارياسي اسو فيرسدان تاسي وحقيقه دبا او واقع او رنوي لبدودي با اسو اك لبدودي با اسو موقدا لبدودي با واخ ولا ما تقانا يعني اس اريين اريين اس حير سنهايا يا كو بربريا يا دخود كو بابايا ولذلك ما وحال ربا قفك مسلك انو نقدو قدو لو دايدو خاصه رجا وحان لهي ما دام الهي المسؤوليه نصار سبحانه وتعالى ما لي ولا وحان كو دها برنامجيده ان اسو جيدين بلشده اي لا خيره قيسس وحان لها هاوينيدو الفر هداي كو دحدو ويفهم أنا إفر أربعة وستحديد دلالة أما كل يوم إيه كنا أبتها معها آه. وحيكوة دا إفهم وحبا خلدان يدقيش وحبا خلدان أولا فريسلنا وأولا نقاشنا لكن أنا كل يوم إبنه إنت الرجل ولا نحمر أبي كاسو ساري لكن حيان دريم يا عاطفية ربي حيسا وشك لي إيه قبسان كرنا وإلا إفر كنا مكو حالي ورطة ريارها ربي يدومين وقبضا هدي إفر لها ومعنى لها أفهمه إيه كوضو يفهم هواك انا وحان لهي وحكستو غبده مسلمه دا اني وحكستو كو عباده اني نيكا كليتي كو دغتو دهودو يفر معناه هذا ريرك هلا بربريو ريرك هدا بربريو ما حكا ايمانيا نتيجه انا سو دواده سؤال شغله سيده صحبه عروتا ايا ضحيده وحا بابا ايا وعروتا وحا تربيه كا هلابيا وعروتا وحا غريها كا عرريا وعروتا وحا حبسيا جليا وعروتا وحا برانيا شيشه السيار شيشه خمره الى ضروبه الى دل الى زل الى حمان الى لواط الى وحي انت كدميره وحا ويان اذا مر هدي عروتي او نوعين سبب كدنيينا سبب كاي عروتك او غارينا اي تاي لبد والده اسو فيسلي خلاف كودا لا شك ميش لا جوغو يا وقتي لا جوغو يا ظروفته لا جوغو ان اخر سؤال اد وبدن لبد دي دين الهي والرحيم غفور الرحيم والله لو سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته لابد ان قف او لا كلا قادن ومسؤول امانه السلم مسؤوليه هذا ديعان ولا يدير ما انت اخي شعب الله وحنا صلى الله عليه سؤال مهم او ان جعلها ان عقابته الهي وهي ايمانيسا هذه واجبات قف كسارا او كسبخي وايه هذه ارديو كسبخي وايه واجبات كيسا ما اوهليو نجاح او هره او سعاده هذه غلاس كو كفدنودو او ربشه سميهو وهو هليا ان بدي تنشن ان لغليو ما لو خيرو ان بل عقاب ودمده قار فيزيكلي اما قران ان واجبات كا اشيكتي هذه قف كو سي عندنا اوديدو او اودغي واجبكي سي كسو بخواي انا هاويني دي وخلافته لا شك ان عقاب ايمانيسو عقابته الهي اني او غفور الرحيم الهي نو يا ود اغنهي ان شديد العقاب نيهي نوع إذا نود افتينين دونتا دعالي ولا دعالي وحكم تهيدت كحقوق دو دودة ورياء قويس له وحن هنا قويس الصوماليات وكل التقية يقار وضيقي دور كيسي باباي ووحد تلينيا وجانقويني ريركو ايتاهي هويني أنبا ما لها قارو حنا رقنا هويني دداليسا وحقي دي العاصي وانا وحبهيسا وناك دونيسا المركا فيريسو een waxa jira dhibaatooyin ka dhashay oo ah in dadku saqafkan ay ku nool yihiin ay u noolaan sidii loogu talagalay oo marmar ay jirto odag in qol iska degan yahay oo leeyahay talaaqo intan ku yeeri laa ilmahan ku ilaashanaya oo lan ma xuquuqdi haweenta ku lahayn helinin taasna ay aad noogu badan tahay maxaa ku dari lahayd arrinka walaal wartaare maadaama ilaahay dad islaam naga dhigay islaamna la isku guursaday ha dadkeena قربها جوجو المسلمين تسو ولا الكينا مطلع حكا دواجي نعم تدكو وحي هلماميا حقوق دي اسلام نما ايراركو اسكو لايان اسلام قمر كيس قرسريان ما اسمين يعني اكون ولاده ما ركتي نرشاس
ama nolosha ha dhibbanaato ama ha fiicnaato mar walbaba waxaa la rabaa in ay labadaa qof isu sabraan. Niyo dhaqan waxaa yimshay shayaada ka soo baxay wadamadan maanta ku nool nahay oo ah individual dadkii inay nool yihiin. Shaqsi shaqs. Yes. Taas oo in familiyada xataa markay isguursadaan gaaladu markay xoogaa isa joogaan 5 inay kala tagaan burburkuna uu keeno badanaa iyaga xagga dhaqaalaha isku qabsan laakiin waxay isku qabsadaan in raggu toogeysto oo dumar kale raadiyo. Ragga soomaali intooda badanan rajayn hadda inay taas sameeyaan haddana waxaa keenaya sometimes inay gabadh ninkii ay dhahdo xaaladanu anugu ma qaabilayo oo ninkii meel kale ka seexato ama ninkii uu naag kale laba naagood oo kale uusan qaybsanin oo gabadhii ay keligeed marka cadlo ku noqoto. Marka mushaakilaadkaasoo dhan waxaa keenaya inaynu bay-adaasi aanay ku dhaqmaynin islaam. Dhibaatooyinka gudaha ka jira maxaa ku daraysaa maxaa ku dhibaatooyinkani oo sida sheekhu sheegay haddii reerku ay kala jabaan haddii gacantaanu ay jabto xanuun fara badan bay keenaysaa waqtina bay qaadan sidii loogu soo bogsado. Khatarta ay leedahay wadamadan reerka ay joogaan hooyo keligeed ma celin karta ilmaha inta badan. Okay, dhamaysto sababtaan saan u leeyahay marka aan fiirin statistically inta maalin walba ay mid ka baxsanayso ama laba reer ka baxsanayso ama xabsi ha galaan ama halaiskaaaaa soo badan isgrowing iyo inuu waalidkii dacwan daliilna waxay u tahay arrinkii sheekha ka dhawaajiyey oo wada shaqayn la-aanta. Okay, aan soo laabta ducale. Cuquubta bidabti dadka walaalaha ay kulligiin ka mid nahay haddii waajibaadka aan la gudanin oo ilmahani ay gaaloobaan oo jeelal galaan oo adduunyadoodii akhradoodu ku hayaan maxay noqonaysaa anigoon kulahayn ciqaabtii birriir qiyaamo ka dhici laheed noo xadiid maxaa imaan karaa? Cuquubadu waa naarta may gelaysaa qofkii maxaa imaan karaa? Cuquubadu waa labo cuquubo adduunyada qofka loogu soo hormarinayo oo loogu soo dadajinayo iyo cuquubo ukhrawiya. Cuquubadu mar walba waa soo qaybsan. Mid waa sunna ilaahiya oo inaan hoosta ka xariqna ay waajib tahay. Naam. Qof walba oo garamara wadadii alla ugu talagalay in loo noolaado alla subxaanahu watacaala adduunye aakhar inta la gaaro ilahi ku ciqaabaya. Saa daradeed ciqaabka koowaad maxaa ka mid a ilmihii baa la waayaya. Cuquubada labaad waxaa ka mid a hooyadii waxaa ku dhacaya stress iyo buuq iyo islaamal baa ku dhacaya maskaxdii. Cuquubada saddexaad oday iyo meel alla meelu ka baxay lama garanayo. Yacni ilmo aadan qalbiga adduunyada ku raaxaysanin oo quratul cayn aadan ayna adduunye kuu noqonin horta waa cuquubada adduunyada. Ina adduunyada ku gablanto adoo jooga duduubka xawey cuquubada adduunyada waa gablan adduunyo gablan adduunya kugu dhacaya gablanyaa macquul filaar macquul ma aha wixii waajib ood kasoo bixi weydo rabbulciza weliba waa arin yani usilaha kuu lahay biniaadam kuu lahaa. Jazaka allah abu dalha iran qof baa ku jira khadka soo dhawa walaal kusoo dhawo khadka telefoonka waxaan malaynaya qofkaasi waa suurta geli waayo inuu khadka soo galo. Marka waa laabudda in ciqaab imaanayso qofkani waxau higsanayay uu eriyey ruuxa kale uga saaray ma ku nafcinayo adduunyadana kuma nafcinhayo aakharana su-aal iyo ciqaaba u taalla. Naam. Walidaalika labada qof ee isqabta ee wadamada ku nool waa inay arrintaas si dhaba ay u fahmaan. Walaalayaal waa maqlaysaan waxaa barnaamij gaara oon kaga hadlayna islaamka iyo qoyska aan kaga hadlaynaa arrimo muhiima. Khadka telefoonka soo dhawa walaal. Ha walaal. السلام عليكم. لا السلام عليكم. ولا أولا قول حاكم مغلينا لكن أولا الله أنه ويدين كرتا سوى عشاء دونتو مالو ما هذا كسر masalada cuquubada dadku hadday garan lahaayeen cuquubadan ka imaanaysa caruurta la dayacayo sababkeeduna ay tahay day isfahan la-aanta iyo kala orodka iyo adduunye jacaylka iyo naf jeclaysiga iyo aniga noocani aniga raalli ma ihi mar haddaana raalli ahayn wixii burburaya aniga waxba igama gelin. Ninka halka uu ka buskiciyo oo qol yar uu galo oo fadhi ku dir uu galo oo b b c iyo maantan uu ka sheekeeyo maxaa la yidhi hooyadina ay matalaana dirac intay qaadato ay
arasiga intay wareegto marka odaygu su'aalo odaygu marku su'aalana boolis lagu yeeray reerka noocaasa waa reer baabao shaytaan ayaa dalgeli ka dhigtay shaytaan baa degay oo seytay u degreer marka dadku hadday garan lahaayeen arintani cuquubada adduunyada iyo cuquubada aakhira ee ku sugani maanta xaalkeenusaa ma noqdeen okay waxay la tahay waxaan jeclahaa marka arrinka labaad aan rabay inaan aan ka hadlo waxaa jira wax la yidhaha wadamadan yurub domestic violence domestic violencegu sheekh abdulxur wuxuu yahay qofka oo si ula ka ah jasadiyan iyo caqliyanba loola diriro oo wax loo yeelayo amba nin baa samaynaya ama haweeneydaa ka mas-uula waxaa ka mid a wax la yidhaha dabeecad markaasi qofka khoof gelis waan ku dilaya madaxaan kaa gun aniga haddaa igu hortimaado ogowtan kugu dhacda waxyaabahaas oo kale waxaa ka mid a istikdaamka awoodda oo si xun loo adeegsado ma cirbta ahaato waxaa ka mid a qofka oo la kontrolo dakhligiisa lagala wareego isaga oo mataqaanaa si ficil ah loo dhibaateeyo oo la yidhaha wax aad tahay male doqon yahay macnaha aniga macnaha ku asturay oo ilmo kaa dhalay mahan weliga wax ma aragteen waxyaaba fara badanaa dhaca waxaan domestic violencega wadamada yurub aan nimaadno waa ciqaabay leedahay marka maxaad ka dhihi laheed jaanibkii diiniga suu istikdaam alquwa oo ninka ka timaado awooddu si qalab loo adeegsado qofkana jasadiyan iyo caqliyan wax loo yeelo maxaa diinteenu ka qabtaa sidee macnaha ciqaabtu tahay maxaad ka leedahay diin iyo caqli iyo waaqi saddexdaasoo laisku daray arrimaha tahdiidku iyo in lasxaqiro ama laseeso ama awoodda qofku intu u isticmaalo si xun u isticmaalay horta waxbaa ku duwan xukumu dhismaan marka koowaad waa lagu kala fogaaday horta laskuguma soo dhawaado waa laskugu caloobaayo horta laskuguma farxo natiijo xun ayaa ka dhalata marka u dambaysa labada qof ee isqaba waxa ugu muhiimsan horta waa in ayagu isqadariyaan waxa la yidhaha fiqa jira afiqa fima baynahum yani horta inay isku kalsoonaadaan labadooda kalsooni iyo fiqo horta way isku leeyihiin labada qof haddayna isku kalsoonayn midda labaad markasta waxaan dhahaa ninku waa inuu ogaado xaaskiisu inay tahay hooyadii oo kale waxaan rabaa marka inaan ogaado nin hooyadii xaqiray maa jira nin hooyadii yasay maa jira nin hooyadii sbal maa jira martibaa u timid nabiga sal slam guri hooyadana caaisha kadibna haweeney kamida haweenka nabiga lala qabay ee hooyadana caaisha la qabay ayaa istiri marti culus baa timide bal caawi maanta caaisha cuntay soo karisay cuntadii bay wiil usoo dhiibtay khaadim ahaa hooyadana caaisha markay aragtay bay masayrtay haweenku masayrku waa ku jiraa kadibna way kala jabisay cuntadii labay u kala dhacay weelkina waa jabay cuntadii dhulka ku daatay dadkana way arkayaan mowqifka xarajka ah nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi gaarad ummukum wax kalemaaha hooyadii way masayrtay wuxuu doonayaa inuu baro saxaabada war gabadhani si kastaba ha noqotee waa muhiim waxaan rabaa marka rabbi inay ogaadaan war gabadhan xaaska aad qabto adiga booska hooyadaa dhib booskii walaashaa dhib booskii habareertaa dhib haddaad intaa u quudha xumaan iyo xaqirid iyo yasid iyo garaacid iyo inaad abuse aad ku qoosamayso hadda waa baab gooni a weeye adiga matkaada wa kaa khaldanyihin haddii kalena arrintu nooca ahayn labada qof waxaa loogu talagalay ninka iyo xaaskiisa halka sare nabiga sal ly slam qiso dheer baa laga sheekeeyey oo musir la yidhaahdo gebagabadii markay dhammaatay wuxuu ku yidhi anigu waxaan ku ahay meesha uu abu zarcin liummi zarcin u ahaa laakiin kuma furayo laakiin ish laakiin kuma furayo ayuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam kuma furayo macnaheedu waa maxay kuma furayo macnaheedu waa maxay wuxuu qalbigeedu rabaa inuu ku beero wax aad iyo aad u wanaagsan nacam khadka telefoonka waxaan siinaynaa dadweynaha fursad okay waxay la tahay waxaasoo dhanna reerkuna waa ku dumayaa caruurtiina marka dambe waa la qaadanaya nacam nacam sax
qiraday iyo tahdiid ka iyo hadda saasay shoo ku furaya waa kugu khasaaray nin baa wiil yar gabad wiil yar oo u dhalay baa gabad u keensaday markuu u keensaday ayaa wuxuu ku yiri aba gabadha ma rabaa inaad ii guuriso markaasuu yii gabadha waayo waa reer hebel kuma guurinayo hooyadaana waa ku khasaaray buu yiri hooyada lafteeda ayaa ku khasaaray hadda dhahayo hooyada baa ku khasaaray marka labadan qof waa inay gartaan laba qof oo meel muhiima dhexdooda iska jooga okay waqtiga waa nagu yar ducale waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano in yara noo hartay markii qoysku burburay sheekh abudalxa waxaa bilowday guurar macnaha guur baa bilowday guurar waxaa jira haweentu ay leedahay macnaha anigu ma doonayo in aad ii soo dhex fadhiisato gurigayga ilmana dooni maayo gabdho waaweyn baad leeyahay jaamacada bay ii aadeen odagina waa iga tegey waxaan rabaa markaa in aad macnaha isku nimaado waqti mucayana sidaana aan ku kala joogno markaa zawaajkaasi min naaxiya diiniya siduu yahay maxaa ka leeda horta zawaajkaasi oo aada noogu badan hadda duruuf horta hadday timaado guurka hadlan baa laga eegaa horta guurka asal waa al-iclaan in la iclaamiyo oo dadku ogaadaan laakiin waxaa jira zawaaj la qubasiro qubasirahaasi marka waa laba qaybood wey mid waa nin iska asagu meel la xuruushay oo hata gabadha aabaheed ogeyn taas cilmiga nooguma jirta xisaabtu laakiin hadduu ninkani duruuf mucayana eego kadibna uu gabadhan aabaheed ka doonto aabaheed iyo weligeeda ama walaalkeed ama adeerkeed uu waafaqo oo gabadhii labadii makhraati iyo aabihii iyo wixii oo dhan haddii ay saa ku dhammaadaan waxaa weeyaan meherka horta waa ansaxay meherkaasi waa meher meher saxa weeye maxaa soo haray keliya waxaa soo haray waxaan kale waa wax ayay ku heshiiyeen wey mayla soo taha waxaan kale wax ayay ku heshiiyeen marka haddii aan maanta uu ninku intuu gabar hoos ka mehersado oo uu yidhahdo mataqaana aabaha iyo weligeedina wakaa ee duruuf mucayana samaynaya meherka waa ansaxaya kulli xaal waxay ka khatarsan tahay gabdhuhu inay iska joogaan guurla-aan gabdhuhu inay iska joogaan guurla-aan ay ka khasarta okay mid kalena waa soo baxday finally waxaa jira waxa la yidhaha dating laba qof baa kulmaya ayagoo aynan la joogin qof saddexaad labadoodii waa laba qof oo iska doonaya inay issukaansadaan shukaansiga noocaasa ee laisugu imaanayo bay-a dad kale aynan joogin haddii oona ahayn qarada zawaaj soo ma aha wax mamnuuca khalwadu sidedaba ama zawaaj ha ahaado ama zawaaju saaan le khalwadu laba qof oo qaangaar oo isguursan karta inay meel ku wadaa labadooda meel xiran ay horta wada galaan baa shareecada inuu diiday laa yakhluu ina rajula bimar'ati ilaa maca duu maxram yacni ninuusan maxaa qof dumara la gool noqon ilaa inuu maxram la jooga mooyaan marka qaab shukaansiga runtii waxaan isdhihi lahaa waa mawduuc u baahan xalaqa iyo fadhi gooni ah in loo bayaaniyo loona balbalaariyo shareecada islaamka iyo qaabkii u qadarisa u qiimaysana loo sheego dhalinyarada iyo da'yarta laakiin muhimada ugu weyn waa inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo dhaqanka iyo xushmada waa inay ilaaliyaan meel khalwaana waa inayna ku wada hadlaan hartay shan daqiiqo waxaan doonayaa marka arin inaan kaga faa'idaysano guurarku waxaa jira nikaaxan mutaca iyo misyaarka ama guurar dhex maraya dad aan diinba wadaagin oo masalan qof muslima iyo qof siik ah ama hindi ah amba qof aanba diin haysan waxaa jira masaa'il karasha xagga ageka nin baa gurigiisii ka dumaya yurub waa baxaya waa lixdan jir wuxuu tegayaa soomaaliya afar iyo toban jir buu guursanayaa permissible ageka waxaa la yidhahda da'da masmuuxa ah macnaha qofka ma iska masmuuxa da'daasi haddii qofka caado ku dhacday haweenay noqotay mase gaabka u dhexeeya qofka inuu tixgeliya fiican midda labaad ilaahay wuxuu noo saamaxay afar dumara inaan isku keeni karno oo nikaa xalaala isugu keeni karno haddana haddiiba dakhligaagii kuu saamaxayo waajibaadkii kaa saarnaa kuwii aa u timid waddankii aad macnaha halkan ku abuurtay ama keentay ma aada ogtahay inaadan ka soo bixin muxuu macno samaynayaa anagoo waqtiga aada noogu yaraya mutcada sanadkii afraad shanaad shanaad iyo lixaad meeshay iska qabanayeen khaybar ayuu nabigu xarimay
صلى الله عليه وسلم متعدنا سيدك وهذان وقول وقت له من لما قف هشيرية وحين بلبا اسخبرنا استجابين ما استجابين ما بلبا اسقول سيدنا لعقتها إلا لعقتها سلمة غالا إيكي ولا يقعد ليسا لكن ميرك وضعيا مركا قولك وقت له قهران اللي عميني اللي عشي يددك تاسي وحاول شيء عادة شقر يدوي هذا لكن شرع يا الإسلام كمره مكتئي تعرفت وبسلك كسر سر متعارف ممنوع شرع شرع على الإسلام كان مسلم كان كسر بسنا أجك أبوين يا جماليا هت أصلا هن جوركو سلفي عن كفاءة وحاول يدك يسكت الدويين شدني شن شفهي كلا واحد واحد ينجره وشرع ولاي هل كمرك يتشو ذيك هم يقول سنك لكن عموما لما ضقف حاول أحسن إذا يسكت الدوان كران بي أبونا ويكوك لدوران كتاب نعم نعم بركة. حاجة ايج كواس إنه يسكدوا وذانا في عن سئولة شغيان سئولة شغيان سيسوف أمان سئولة شغيان قرر دم بولا حيا دمتي مركة إن أفر معناه غير اللي سكن أوده دل لهن حتى فلكف ما طاب لكم النساء مثنى وثلاثة ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة قاعدها سورة النساء إلى الآية أفرادين تارمنا عم صدح هذا أنه تغير سبحانه وتعالى أصل وحاليا تعدد هو شرب أنها شريعة على الإسلام نعم لكن محال وحري وحال وحري عدلي بدك أنت بدل عدالة ما إعلان أنا عدالة أنت بدل ما إعلان وحاليا أنا مركل لبي الجملة مهمة منك أود أولى عدالة دي أنا هايستا إن أفر دمر أو جمعيه وحو نكاسي أوكيني أما كسو كرني أمد الفائدو سك هادوس أولين لكن ماليا ماليا أرزاق دي الله بحية سبحانه وتعالى أرزاق دي الله بحية أود ما حنقل نساء أود عدالة أود أود عدالة أدين هداها لكن شل من هنا ولا يقول الله أرزاق دي بركة بورستينا أرزاق دي كفر تاسوا مثلا إسكي نسبي أرتح عنه سأحان تقول علي أبا وي إلهي إنه كسية سبحانه وتعالى أرزاق دي كسية نعم أروح حول أي نادر وحول معها إلى بكون قناع سنتها لديها بعيده صح ويسار عليك لكن ند أروح خطرسل وعدل لقائي وقتها نعم بعد على الصدر ليو وضبنا ما داما أني مت تدكي نحن هسنا لبا الدقيقة تدكي مسلمين تا صومالي كنورا إن شرط المال في رنجة عاد جرت النوين وكبير القول سيدة خوية سيدة حاول وكبير النوين عاد سيدة قول سيدة عاد مهل وضمنا أنك ما أنت أنجيون أو ولالك أو دابتو أو حديتين ليرادو إني ناكتين ننكو يستجابين إياد أيام مشكلة فربضان كنتي إن برشد قاركوضة مسلمين أي ما أنتكو داعتان أو يواركان فاشيني إطان أو إسلام كلوغة تكي ماشي دادكو سكو قرسن لهابا هل كاسالغا باشالا يشيك دوائل ماد مركز سنت تلوغو صعب جرو سيدات شيكتي قول كوا خير أما قفو ينهنقض أما قفو يرهد النقض حدي لبدا أسقف حديث كم حواها حدي قبل لسو عالو نكار مرتا أي سنة هادين مركز الله دان اللي تصدح مرتين سنة هادين إدمين استاع إشارو حلوه قادنا إني قبل دان أقشا هذا ما نلو قول با صومالي كالعاي نوين با قرسدي قبل إنو صدح حلاتنا وجو قرسدي she was happy you know قبل دمر كي happy كتاني كي قرسني سو وحو ربا أهاب إن أمتو أي قد أي سانو كل تاسر نور الله أما يا وحا كسو قبل قبنينا معناها controlled environment قول حيرا لبقى فنس قبينه قولا سكدما أصنع درتي معناها أقلا حلا إني تايلغ في عينيها أبو دلحا كلمة دي قدن بيسي هل دقيقة نهاري محا أمت دا كل هذا هاي نصيحة أسرائيين كالصومالي ذا كل دقي سنين أمت الصومالي ذا وحان لها هاي قعمها إسقاب سبا أمت الصومالي وحان لها هاي لما عنها إسقابا لما عنافونا من نقول كرتان haddii aydan loola shaqsiidhaba u faamin hadaydan idinku isbaranin nin walba midka kale dabay cadiisa haduu sabaranin wuxuu ka carooda haduu sabaranin waxa dajiya haduu sabaranin waxa daawada uu haduu sabaranin maadada sabarka la yiraahdo macnaheeda haduu sabaranin waxa haday waxa kasoo kaayada haduu sabaranin haduu si adan isu tanaasulin meesha aan joogno hadaan qiimeynin meelaha aan dhalay ee caruurta hadaan la eegin afliba inaan ku jiro hadaan arinta aan qiimeynin waxaan leeyahay libaneyno marka waxaan ku soo qatay bidillaah tabaaraka wa taala guureysta goor walba iyo waqti kastaba jacaylku wuxuu u baahan yahay biyo lagu waraabiyo waxaan aad u dhihi lahaa waa lamaanaha qaanada kaliya ugu dambeysa aan leeyahay waxa jira biyo lagu waraabiyo jacaylka jacaylkiiba dhamaaday la dhaha marka waxa weeyaan biyaha hala faadi bidillaah tabaaraka wa taala hana la soo sabro hal la soo dulqaato والعاقبة للمتقين ومهاتسنتين داوية شاقيمة هي قاية على التلفزيون
كل سنة جلس السعودية برنامج كأجار كا هل كديجيس أو أها قوس كأي إسلام كا وحن إدين رجينا مالين خير قبطة يو شاركتي دم بمستقبل كا وأنيجا يو الشيخ أبو الضلحة يدعو علي يوسف وإذن الله في أمان الله جزاك الله خير